رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث فاطر السماوات والأرض أنت ولي في الدنيا والآخرة توفني مسلما وألحقني بالصالحين. بسم الله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وصحبه أجمعين. آداب السفر آداب تقفك مسافر كاللوغة بأهنية هي وحاوه الريال استخارة قفك هديه الربعين وصفره سفر كلموية هي ميد وناكسن يسميد حن وين على الله تشهر سبحانه استخارة حديث إمام البخاري من حديث جابر بن عبد الله فوحوا إليه كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يعلمنا الاستخارة في الأمور كما يعلمنا السورة من القرآن استخارة المرك وباب مهم سيد القرآن كونوبر أي استخارة النوبر جريب مرك وحوا إليه الرسول كمرك وقفك أرد وهمي وحول دونه لبرك عدود هاتو كدو وصنع واجب كياهين كدبنا الدعاء عن آخره اللهم إني أستخيرك بعلمك وأستغدرك بقدرتك وأسألك من فضلك العظيم فإنك تعلم ولا أعلم وتقدر ولا أقدر وأنت علم الغيوب كدبنا هو يديست أرنت أورا والسجار هو يديست هذا هو الله يا إلهي وهذا أكتهي الله وغوية إني خير قوتا إني شر قوتا هذا أبد أكتا إني شر خير إيتا إوافج هذه هي الشرعية تهين إقل ليه مركار انت كوبات وإنه استخارة الصمير مركار صفر عرض أرنت لبعضنا ووصية إيا دردارا إنها تكتكتو رسولك صلى الله عليه وآله وسلم وحاكسوا أوليه أي ماها قف مسلم إنه لبها بين بريوه إصابه ووصية عن قرين عن ديارنين عن دردارا كتب هذه الصفر الدول بكسي دارن خير كاجب كتريسا واتكم مقنت هاي مركو دردارا نلقت أرنت صدح هذا سنها وحى كمدة قفك كلي إنه نصف كلي جا هدي أصفرتو وحل إلى هذا قفك كلي الشيطان يا لوهلية لبض واسد وكلا صدح لكن جماعة لي هذا مركو في عنت هدينا دنتك وقصبين كلي جا ملها آدم مسافر كضدها هلا راع أرنت أفراد يدنا مصاب بسنة وحوية إن اختيار الرفيق الصالح إن لطورته تطفي عن رفقاء يعني صاحبه في عنه ولا صفره إن لطورته أو قفكم ماركتي خير دوسو جيلاي أرنت أفرادنا وإن غير كاغا يا صاحبه يا مركز ملكة تغيسال والدعل ودعوا حويا إنا وطرقت إلهي سبحانه وتعالى سيد ابن عمر بأوليه قال لرجل بوخيري انتظر انتظر سب حتى أودع سب إلا أن كودعه سيسبوتنه كذب وحوي الرسول كوحون رجلي أستودعك الله دينك وأمانتك وخواتيم عملك وأستودع الله يا لو أمان سنيه كان كان إني ولاد أستودع الله الذي لا تضيع ودائعه هذا وقفك مسافر كعب الدعاء نور الله تردار بيا كان تجي أنا قفك جوجي وتقول يا أستودعك الله الذي لا تضيع ودائعه يعني وحين كأجت تجي الله هدي وحلول بيبو والله جت تجي ونضيع منه وحكم إذا أكل آداب تا إنه قفك سفر كدعاء سفر كإنه أقرب الدعاء جرت له ود عيسته ورسول صلى الله عليه وسلم وحين أصحابه مركانه سفر ربنا صدح جير وقفكم نور الله أكبر الله أكبر الله أكبر كدبنا سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون ثم يقول مركا كدبوا لذا اللهم إني أسألك في سفري هذا البر والتقوى ومن العمل ما ترضى اللهم هون علينا سفرنا هذا وطوع عنا بعده اللهم أنت الصاحب في السفر والخليفة في الأهل يعني إن إلهي سبحانه وتعالى هو يدوس كدي مركو خطوه صعون نقوم رهيركو خصوه صعودان آئبون تائبون عابدون لربنا حامدون دعاء
ducada in ku ziyaadiyo ku daro ee waxaa ka mid a ducooyinkan waa kitaab ka yar xusna muslimka qofkaan xifdisanayn oo dhan way ku yaallaan in la xifdana way fiican tahay oo qofku ku dhaqmo waxaa ka mid a aadaabta in uu ka dalbo dadka culimmada ah iyo dadka wawanaagsan inay dardaaran siiyaan markuu qofku tagaayo inay dardaaranku siiyaan nin baa u yimi rasuulka sala allahu alayi wasalam wuxuu ku yihi yaa rasuula allahi o waan safri ii dardaaran markaasaa wuxuu yihi zawadaka allahu taqwa ilaahay zaada kaaga dhigo cabsida ilaah kaasuu ii ziyaadi wuxuu yihi waqafara dambaka dembigaagana allaha dhaaf wuxuu yihi haddana ii ziyaadi wuxuu yihi wayasara laka alkhayra xaymaa kunt ilaahay khayrkaa kuu fudeeyo meelle meesha joogta marka waa inaad dadka ka dalabto oo wanaagsan maad ka tegayso iisii duceey waxaa ka mid a aadaabta qofka musaafirka istixbaabu safari yowma alkhamiis dartu inaad safar gasho safrada dheerdheere loo safro maalinta khamiista ah ayaa haboon in la safro iyagoo maalmuhu maalmo alla wada yihiin haddana rasuulku maalintaasuu safri jiray marka waa sunno weeye inaad safarto laguma lahaa arbacadu waxaasaa ku sugan iyo hebel waa kanaa ku jiro iyo hebel taas ma aha laakiin waxaa weye uun sunnadii rasuulku waxay ahayd inuu khamiista uu safro waxaa ka mid a haddii saddex qof meel ay aado oo musaafiriina inay mid ka mida madax ka dhigtaan rasuulku wuxuu yihi idaa kharaja halaathatu fii safar saddex hadday baxaan falyu'miru axadahum mid iyaga ka mida amiira ka dhigtaan yacani maamulku siduu u fiican yahay baa halkaa lagu tusinayaa in ummaddu ayna fawdo ahayn oy kala dambayso oy maamul leedahay saddex ruux hadday meel maraan mid ka mida waha hogaamin waxaa ka mid a haddii qofku uu safrayo inuusan jaras iyo muusiki iyo waxyaabahaasna ayna la saaxiibin uusan qaadanin yacani waxyaabahaas oo kale rasuulkaa ka hadlay sala allahu alay slam xadiidka imaamu muslim wuxuu yidhi malaa'igtu lama saaxiibto dad wata waxaas oo kale waxaa ka mid a waxyaabaha sunnada musaafirka siday asxaabtu samayn jireen waxay yidhi haddaanu meel kora korayno buuraha oo kale markii la korayay allahu akbar allahu akbar ba odhan jiray haddii meel hoose loo degayana subxaanallah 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 ba odhan jiray rasuulku maalin buu arkay marka iyagoo aad u qaylinaya oo kor dhawaaqaya markaasaa wuxuu ku yihi yaa ayuha annaas irbacuu calaa anfusikum warhooy naftiina u dhimriya naftiina u dhimriya fa inakum laa tadcuuna asama walaa gaa'iban innahu macakum innahu samiicun qariibun tabaaraka ismuhu watacaala jalla ee ha qaylinina alla idinka maqan oon joogin u yeedhi maysaan alla waa idinla jiraa marka tartiibtiina u hadlo oo adkaarta iyo tartiiba loo hadlo waxaa ka mid a aadaabta inuu qofku naftiisa iyo reerkiisaba uu u duceeyo iyo dadka muslimiintaaba markaad musaafirta maxaa jira musaafirka ducadiisu waa mustajaab waa la aqbalaa sidoo kale waxaa jira habaarka dadka qaarna rasuulku wuu sheego way dhacaan iyaguna oo saddex guruub wuxuu yidhi habaarkoodu waa lala kulmaa waxaa ka mid a dacwat lmadluum qofka la dulmiyey haddii uu ku habaaro habaarkiisu waxaa weeyaan samadu way u furantahay wa dacwat lmusaafir qofka musaafirka ana waa sidoo kale wa dacwat lwaalidi calaa waladi waalidka ilmihiisa hadduu isna habaaro waa sidaas oo kale marka ducadooduna saddexdaanba yacnii gaar ahaan musaafirka iyo waalidka habaarkooduna saddexdan guruubba uu dhacayo waxaa ka mid a aadaabta musaafirka idaa nazala baladan isticaada billaahi min shariha haddaad magaalo degto ilaahay ka magangal sharteeda siduu rasuulku u odhan jiray sala allahu alayi wasalam acuudu bikalimaati illaahi taammaati min shari maa khalaq wuxuu yihi ninka intaa yidhaahda hadduu meel caawa dego ama hoteel deg ama guri deg ama magaalo deg lam yaduruhu shay-un xataa yartacila min manzilihi dalik ilaa uu ka guuro wax dhibaatihii soo gaadhima guriga aad degto waa ducadaa koo acuudu bikalimaati illaahi taammaati min shari maa khalaq oo kale waxaa ka mid a cadamu safar yacnii safar inaan lala safrin musxafkii ilaa ardi alcaduw meel cadow uu joogo oo gaalo ah ood og tahay inay kitaabkii wasakhaynayaan oy kaa qaadayaan oy ku istaagayaan oy tadniisinayaan lalama aado waxaa ka mid a aadaabta dumarku keligood inaynan safrin iyagoo oon maxram aan wadanin khalwana keligood uusan nin iyo haweenay meel gaara ayna isku xidhin ayaa ka mid a
waxa kamid aadaabta inuu qofku barto fiqiga musaafir qofka musaafirka axkaam badan buu leeyahay oo isaga goonu ah oo ilaahay uu siiyey oo ruqsa waxaa kamid ah salaada in la gaabiyo salaada inuu gaabiyo musaafirku inuu dheereeyo iyo inuu gaabiyaa fadli badan inuu gaabiyaaba ka fadli badan waa jaanib soo haysto waxaa kamid ah almasxu calaa khufayn in khufka iyo iskaashi hadda aan qabno oo kale la iska masaxdo haddaba waa la masaxdaa laakiin safarku uu ka duwan yahay marka la negi yahay oo nin baa u yimid caaisha radia allahu canha wuxuu ku yidhi masalada iiga jawaab waxay tidhi cali bin abi aalib baa aada u safro rasuulka raaci jiray weydii isaga kadibna wuxuu ku yidhi wuxuu rasuulku noo sheegay halaaata ayaamin walayaaliyihinna inuunu qofku layaaliyahinna lilmusaafir wayowman walayla lilmuqiim yacni saddex maalmood iyo saddex habeen musaafirku intaa iskaashaa iska bixin miis haddaad rabto haddaad adugu rabto inta wiisa waxaad ku ahaanaysaa marka waxaa laga wadaayo waa maxay uu beddelka ka noqon waad soo dhaqan intii kale soo weysaysan meesha lugahaad ka dhaqi lahayd waad masaxanaysaa intaasu kaagaga filaanaya saddex beer qofka magaaladiisa joogaana habeen iyo maalin uun isagu intaa uu masaxan karaa waxaa ka mid a tayamumkii oo aadaabtan isagana la siiyey inuu qofku iska tayamumi karo hadduu biyihii ilaashanayo oo kale ama kugu yar yihiin waxaa ka mid a in la afurayo oo hadduu rabo qofku uu musaafir yahay waa xaq kaluu leeyahay ama soon ama afur weliba in la afuraa fadli badan baa la yidhaahdaa waa aadaabta musaafirku uu goonida leeyahy oo dadka kale inaysa marka rukhas badan baa la siiyey qofka musaafirka oo loo fududeeyey waxaana xadiid baa ahaa yacni alla waa jecel yahay rukhastiisa in la qaato in dadka qaar baa laga yaaba inay isku adadkeeyaan oo yidhahdaan anugu afuri maayo weliga iyo haddaan meel walba aado anugu kanka samayn maayo salaada waa dheeraynaya afar ka tegi maayo marka sunnaa kaa maqan sunnaa kaa maqan rasuulka sala allahu calay waslam rukhsadii lagu siiyeyna ma aadan qaadanin marka safarku aadaab badan buu leeyahay wajazaakum allahu khayr wa baraka allahu fiikum wa sala allahuma wasalam wa salam calaykum.